xarunta ilaajka Darul Ikhwa oo ka duuleysa saameenta dhaqaale ee cudurka COVID-19 oo ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ayaa qiimo dhimis kala bar qiimihii markii hore dadka xanuunsan laga qaadi jiray u sameeyay dadka qaba xanuunada kala duwan sida jinka, isha, sixirka, walwalka iyo xanuunada kale sida uu sheegay maamulaha xaruntaasi Sheikh Xasan Maxamed Xuseen Sheikh Xasan Ilaaji meeshaan waa amaaratay waxa la yiraahdaa magaceeda xarunta ilaajka Darul Ikhwa waa xarunta ilaajka Darul Ikhwa oo maaratay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysa in maaratay ay shaqeynayso 7 maalmood ilaa galabkii inay shaqeynayso ayay maaratay umada maaratay ugu bishaareynaysa waxaan kaloo maaratay waxay kaloo maaratay xarunta ay sameysay qiimo dhimis maaratay aad u ballaaran awl waxay qaadi jirtay maxaa la yiraahdaa $10 ayaa xarunta la qaadi jiray haddeer laakiin $5 ayaa xarunta laga dhigay maaratay maadaama dadkii maaratay xanuunkii maaratay coronavirus ama maaratay COVID-19 maaratay dadkii oo saameyn badan uu ku yeeshay maadaama bulshada in lala socdana ay muhiim tahay marka waxaan isla garanay annagii iyo maaratay maamulaheena iyo maaratay iyo sheekhi iyo macalimiinta dhan waxaan isla garanay in maaratay maalmahaas maaratay maxaliilada aan qiimo dhimis aan u sameyno ummadda Soomaaliyeed Sheikh Xasan Ilaaji maamulaha xarunta ilaajka ee Darul Ikhwa ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyay shaqooyinka ay qabato xarunta isagoo tilmaamay in Ilaahay uu caafimaad ugu daray dad badan oo iyagoo xanuunsan la keenay ilaajka xarunta maartay shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah qofka markii uu maartay xarunta la keeno xarunta waxay u sameysaa maartay maxaa la yiraahdaa 104 Qur'aanka maartay lagu dajiyo sidayna caadeen u ahan jirtay waxa aan bilaabaynaa ma ahan waxaad maartay dad aan ugu dayeynayna ma ahan waa wax maartay dad maartay aan hore aan maartay shuruucda maartay u degan xarunta maartay ay ka mid tahay waay marka markii intaas aan saarno qofka 104 Qur'aanka lagu dajiyo kadib haddana aayadihii goosgooska ahay sida jinkii sixirka isha walwalka iyo xaasidka aayadaha ka sheekeynaya qofka la saaraya kadibna marka ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga wax caafin karo annagu waxaan caafin karnaa ma jirto ma dhihi karno annagu jinkaan burinaa jinkaan maartas aan yeelnaa jinkaan soo qabanaa ma dhihi karno marka insha allahu tacaala maaratay waxaan rajaynaa insha allahu tacaala dad badanoo xanuunsan kuwa indhaha la kuwa maxaa la yiraahdaa laguhu maaratay ka kicila la soo qaadayo kuwa barella lagu wado maaratay intaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiye laakiin sababu ilaahay noogu dhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaantood u sugnaatay xarunta ilaajka Darul Ikhwa ayaa ah xarun u shaqeysa qaab casri ah oo dadka xanuunsan lagu daaweynayo waxaana qiimo dhimista xaruntu ay sameysay ay qayb ka tahay dadaalada xaruntu ay ugu jirto helidda bulsho caafimaad qabta Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho